haweeney lagu magacaabo Jean Yanes oo ka tirsan aqalka sare ee dalka Bolivia ayaa si iskeeda ugu dhawaaqday inay tahay madaxweynaha ku meel gaarka ah ee dalka Bolivia kadib markii uu xilka iska casiray madaxweynihii dalkaasi Evo Morales. Jean Yanes oo ah gudoomiye ku xigeenka aqalka sare ka tirsan mucaarad dalkaasi ayaa sheegtay inay tahay madaxweynaha dalka Bolivia sidaasna ay ku qoran tahay dastuurka dalkaasi u yaala. Kor inta aysan xilka imaanin madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa, aniga oo ah gudoomiyaha aqalka sanadka waxaan halkani kula wareegay xilka madaxweynenimada, waana sida uu qabo dastuurka inoo taagan, ayay tiri Mrs. Anas. Sheegashadeeda ayaa waxaa taageeray maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi oo sheegtay in maadaama uusan jirin gudoomiye baarlamaan, iyadoo ay ansax noqonayso madaxweyne Morales oo haatan magangeliya siyaasadeed ka helay dalka Mexico kadib markii uu sheegay naftiisa ay khatar gashay, ayaa xilka ka degay isagoo ka xun. Waxa uuna cadaadis kala kulmay shacabka waddankaasi oo muddooyinkii u dambe ku banaanbaxay wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Morales ayaa cambaariyay tallaabada ay isku caleema saartay Anis, waxa uuna ku tilmaamay afgembi ka dhanaa isaga. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Telefishinka Caalamiga Star TV.